في الوزاره ودنك ايتوبيا ابي احمد علي ايا قاضي طلابه وسوين وقع روضي مدحوينها ودنك جبوتي اسماعيل عمر قيلي قضب كان لفليي يقرشهن ايا سومالي لانوهر سيدا يبر واق صورا وحنا ايقيبكا هايين صفكرت كي بيحي ابي احمد طلابه او قاضي رئيس الوزاري ابي احمد ايا سومالي لانوحا وقوشرا افر قضب او قول دبلوماسيادي يوميدكن عصيه وحنا يقيب كتاهي السياسة لغو سواف كرا يوه دقرقا غيادة صوماليا يو جبوتي وربحين تينن ايه نكو فرقينن تاني يوماركي اي مدحوين بيحي يرهيس الوساري ابي احمد هشيس كوضا قالين بيشي كوبات كو ديدي لباتن لباتن يافر ايه واحا سعودا تلابو ين دبلوماسيا ديدو عاموصن او اي صومالي لان يو ايتو بيو كفولين ايان هشيس كي تاريخي غا اها اي اقوانسيه اي كوضا قالين مغالد اديس ابابا وحنا جيرا قدية فرسامو ايو دبلوماسيين وقابلسان فلين تقرشياشا ايو سيدا ايو كالهو الرئيان دولاد ايتو بيا ايا وحا ووها شردق ووغو الرئيان يهوريالا اني سومالي لان سير رسمي او اقوانساتو ايو دو او نقونا ايساح ودنكي ووغو الرئيان اي افريكا كويالا اي سومالي لان اترافا خيس الوساري ابي احمد ايانا شردقا سيقالين كودوغي ايو دو او حجدي ايو هرتالو اونا فريق قرشياشا قار كود سيداها انو سفارد دا سومالي لان اي اتوبيا كويران اي سوكرو قادو ايو ان سفارد دا سومالي لان اي ادي سبباكو تالاه ايادان الله دلع سيو ايادو اولا بادن حفيس اي مركي هوري احايين قنسوليادو اي احا تنو حلو دلع سي اي سفارد بوحا ودن كا ياري جبوتي اي سومالي لان ايو اتوبيا بادرس كلا او سيوين وقحو ماضي هشيس كا اي لبادن ان عوضا قالين aya waxa soo gaaray haatan dhaawac dhaqaalaha dhinaciisa ah iyo mid diblomaasiyadeed iyadoo uu arkayay Djibouti geeska inay dhaqdhaqaaqyada ka socdaan go'aan ku leedahay ayay dhig jiray qusin waayeen Addis Ababa iyo Hargeysa madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle dhaqdhaqaaqyadii uu ku hawlanaa ay ku soo afjaraayay isfahamka ra'iisul wasaari Abi Ahmed iyo madaxweyne Bihi talaabada ugu dambeysay ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa noqonaysa mid ay dawladda Djibouti ku khasaareyso dhaqaalihii ugu badnaa ee kasoo geli jiray dhinaca Ethiopia dhaawacan ayaa ah mid aanu kasoo kabanaynin dalkan yar ee gacanta ugu jira qoyska Abi Ahmed Ali ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa go'aansaday guud ahaan ba shidaalka waddankaasi inuu kasoo dego marsada caalamiga ah ee birbirataasi oo ku taala marinbiyood muhiim ah Ethiopia ayaa arrimaha ay ku doorbidayso inuu shidaalku birbire uga soo dego waxa koowka heshiiska isafkaradii ay dhawaan wada gareen Soomaaliland wadada Berbera Corridor oo haatan isku xiran ilaa iyo Ethiopia iyo isdhexgalka labada dhinac oo haatan la doonayo in kor loo qaado maadaama oo labada wadan uu heshiis taariikhi ah dhexmaray dhawaan dhammaan shirkadaha haamaha shidaalka ku leh magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saahil ayaa dawladda Ethiopia ay heshiisyo waaweyn la gashay oo ay haamahooda ku isticmaalayso iyadoo guud ahaan ba waxa shidaal laga isticmaalo dalkaasi Ethiopia uu kasoo degi doono haatan wixii ka dambeeya dekedda Berbera ilo wareediyo hoosi way warbaahinta xuquuqa ee helayso ayaa sheegaya in heshiisyadaasi la kala saxiixday iyadoo ay dawladda Soomaaliland ku dhex jirto ganacsatada iyo wafdi ka socday maamulka haamaha ee waddanka Ethiopia hadaba maxay yihiin faa'iidooyinka ugu jira Soomaaliland inay dawladda Ethiopia kala soo degto guud ahaan ba waxa ay shidaal isticmaasho falaqayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ayaa warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyay inay ugu jirto Soomaaliland afar faa'iido oo waaweyn dawladda Ethiopia talaabadan ay haatan qaaday waxana koobka kor u kac dhinaca dhaqaalaha ah oo ay Soomaaliland ka faa'iido maadaama oo maraakiibadu u tira badan ay ka soo degayaan bishiiba lambar laba shaqo abuurka oo kor u kaca taasi oo ay ka helayaan shidaalka dawladda Ethiopia ee ka degi doona marsada caalamiga ah ee Berbera lambar saddex waxa soo geli doona Soomaaliland shidaal ay tayadiisu sareeyso qiimihiisuna hooseeyo maadaama oo ay dawladda Ethiopia leedahay macaamiil badan oo caalamka oo ay ka soo iibsato shidaalka albaabka uu Abiy Ahmed soo xiray ee dhinaca Djibouti dhaawaca weyn ku ah ayaa isaguna qodob kale oo diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliland ku dareemayso faa'iido weyn maadaama oo Ismaaciil Umar Geelle uu hortaagnaa heshiiskan taariikhiga ah ee madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaari Abiy Ahmed ayaa labada dhinacba waxa ay ku dareemayaan talaabada tani guul dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed